run ahaantii khatarka dabka waa run, dabka ka dhigi kara xataa mininka. Ka taxadar kartee dabka intii aan dhihin familka iyo communitygaaba badbaadiyo. Videogan maykii tusi karaadee khatarta dabka iyo sidii aan ka badbaad lahaydi. Qolada dabdamiska may iska diyaariyeena inaa nolosha badbaadiyaan iyo dadkaba. Dabka la dagaalan kare qof walbo. Ka hadalno bahalka dabka sheegaw. Muhiim waay inaa aad haysato bahalka dabka sheegaw oo shaqeeyaw. Bahalka dabdamiska may kiin sheegee uunka iyo dabkaba. Uunka khatarna nagad karaade wana ka dil karaade. Mininka inaa ka jiraado bahalka uunka sheegaw oo nafsadaana badbaadiyaw. Haddii dab jiro ama uun jiro bahalka dabka sheega oo kikihi karaade haddii aad hunduraayti hataa. Bahalka dabka sheega ama uunka sheega muhiim waaye sababtoo ah may koowaaniye ama kisiye kii ogeysiye in dab jiro hataa muddo gaaban ilaa iyo 3 daqiiqo sidan camal. Tanay may lambaahanya meel walbo mininka ka tirsan ama ka saabsan in bahalkii dabka sheegaw ama uunka sheegaw ka dhiganaado. Banaanka, meelaha la jiifadaw, gudaha, iyo qol kastaba. Dabka haddii kor ankaho, xaqiiji bahalka dabka sheegaw inaa ka dhiganaado kor ama meel xoogo dheer. Xaqiiji bahalka dabka sheegaw inaa shaqeeyo. Xaqiiji bahalka dabka sheegaw inaa shaqeeyo adigoo baton ku riyooyto. Haddii aad ma dheegne yeeritaan, bahalkaas batari cusub ayaa rabe. Mas'uuliyad adigii fuula waaye inaa aad mar walba batariga bedelto badbaadada familka dartiis. Haddii ma dheegne bahalkaas inaa weeroyo. Haddii bahalka dabka sheegaw iska weeraw aad aragto, may ambaahanya batari cusub in la geliyo. Markii aad dheegto bahalka dabka sheegaw oo weeraw, may qabtee 3 daqiiqo inaa qof walba banaanka adan ka biito. Waana muhiim waa familka in sheeg wixii la suubiyaw. May suubiyaaseena arrin idinki isku ogtaan. Qof walbo banaanka si ka baahlahay. Bar qof walbo familka, hataa ilmo, curyaaminta, dadweynka, sidii inka badbaad lahayteen dabkii mininka. May unbaahanta laba waddo inaa aad suubsato. Haddii la alla hal jidkoo hirimo, tan kale aad inka badbaad lahayti. Doorada meel banaanka ku kulantan familkiina oo dhan, qof walbo inaa badbaaday macnaha. Saa dartiye may ku ogaadaseena familkiina oo dhan inaa badbaadi annaka nagatoo gudaha haddii dabku horooyo. Arrin suubsada oo dadku hundurmadiyo wiinte anka kii karaadasan ilmaha yayar, dadka curyaaminta, dadweynka, haddii la ala dabiyo. Suubsada arrin familka badbaadan ee dhinaca dabka wana isbara. Mininkiin qof walbo oo familkiin ku kooban laba mar sanad walbo. Xaqiiji qof walbo familka inaa ka saw sidii lan weeraw xarafka 9 luuqadda Ingiriisi. May fahmaase sidii la dhahaw caawinaada ambaahanya deb ogaaw adareeska meeshii emergency ka dhiyey kaasoo adreska ayo street magaashe iyo magaalada. In sheeg luuqadda aad ka hadalaaso. Tan adi inka baahanto inaa ka badbaadito familkaaga dabka may ataa markii walkariyaaso meel badbaada leh ka kari. Horay may la kiyaawaa inaa adi mininkaaga dhulka dabka shidi jirti oo mungurga karsa jirti
لكن ودن كان يونايتد ستيت مريكان كا وخطر حدي ادي بلك ولك كريتو ملان باهنو تاس حقيقي انتي ادي ولي والكرسمو انقلني وهي هوري ادن كريتي جيكيد كورشي نظيفي انتي ولي ادي والكريو انقلني وسقدا اما انك حريتو اما انك دوايتو غودها بحش ماشينك ولا كرياو حقيقي كدقاجي بحلدا دبك كيايان جيكدا دنيشي اما اغا غارشه سيدي داغا ورقدها حانشيالكا مروينكا كديري مرولبو مركي والكرياسو جيكدا اد والكرياسو كورشو روغاو sababto ah ma marka qaar bahalada saliid loo ku duwaa ayaa dad gubo karaade ama dabbakii karaade hadii adiga jikada ka dhagaagaso ma la baahanya in aad damito sababto ah khatar waaye hadii iido daaran aad dhaafto in sink dhaqsiyah badan dabkiyo markii aad kariyaaso hadii aad aragto meel dabka ka haw ama saliid zaid karkaraaso sink dhaqsiyah badan ka dami taas may ku badbaadiyaa sidib markii aad wal kariyaaso tintaada iyo marooyinka dhaadheer ka dheereey dabka dhinishe waxyaalo gaagaaban hiro sidii adiga badbaadada dabkan ka taxadarto baalada gacanta layaan sidii taawada oo kale markii walka kariyaaso dhinihii jikada eedi sidii qof aan ka dhine ama aan labna sidii dab aan ka keenay markii wal kariyaaso ka dheereey ilmo ama mukulaalo ama wixii xayawaan ah jikada agtiye ina ogaato waaye bahalka weyn oo gaaska amal ee la isticmaalaa oo jikada ahanka ina adiga maareeyto ogaato sharciisha qolada yudika oo guriyalka dawladda sharciisho waa ka mamnuu ina lam isticmaalo gudaha iyo banaanka ba waa ina warsabta intii aad walan isticmaalne dadka minanka iskale jikada oo dhuxushu ku shuwaaw amma bahalka hurku wallanka kariyaw malo ogoliyo ina wallanka kariyo ba haddii dharkaaga dib qabado may imbaahanta ina roojito siibto ona iska sheento roogso meeli aad markaas roogto dhulkana karid wajigaagana dabool gacmooga ka dabool dindina injeeso ila madabkas ka dhamaado tan labaad oo lan baahan adi inaa ogaato oo dabka dhaliyaa may ayaa waxyaalaha minanka yaalo dabku undhowiyo bahalada dabka dhaliyaayaan oo waaweyn haddii si taxadar leh malam isticmaalne may dhali karaadaan dab sanka dhaqsiyaha badan isticmaal waxyaalaha lan ka talgali markii adiga wal suubiyaaso khaasatan haddii aad suubiyaaso aan dhigto bahalada shumaca ah si roogo korshe haddii aad taas suubito sinka dhaqsiyaha badan ayaa dab ka dhali karaadayaan sinka dhaqsiyaha badan haddii aad isticmaalto bahal dab ka shidaw ama shumacba intii aad weli mininka aan jiifina gudaha dami waliga ama aan ku tuurto wal huraay aad damiti meelaha qashinka ah ama bambas oo kulaal ah amma anka dafto ilmo ama haywaano bahal shuma hadikin daaranyo bananka ilmo mastaamal karaadayan kabriidka ama taraqa maylan baahanya taraqa ina ada saarto meel ilmo an deer karayna haddii ada dhuugoyto si taxadar leh maylan baahanya bahalada bambasta oo marka qofku dhuugaw kadiyo ina ada ku shubto bahal lanka talgali bambaskaas oo dheer ah oo dib anku koy karaadayna may galiyaase bahalka sigaarka la ka damiyaaw meel khaas ah lanka talgali oo lanka deer karayna ama lanka soo gadi karayna ama aan ku dhuugto sigaar sariirta korshe ama meelaha bahalada dabka kiyaayaan yaalo xaqiiji markii aad isticmaalaso bahalka korontada la geliyaa baboqda leh macnaha dabka ka bilaabad karaade meeshaas haddii aad bahalka dabka gelito hoos rooga dabka ka dhalad karaade
haddii aad isticmaalto bahalka dabka lan isticmaalaw oo boqboqda leh oo digniin aan lahayne amaba go'soonyaba. Ama aan isticmaalto bahalada boqboqda leh oo dabka lan isticmaalaw sababtoo ah dabaa dhali karaa. Aan isticmaal bahal kale dheeraad ah oo dabka qaybiya. Xasuusnaaw waxyaalaha badbaadiyaw familka oo ka badbaadiyaw dhinaca dabka. Xaqiiji bahalada dabka sheegayaan inaa shaqeeyayaana day. Haddii aad dheegto bahalkii dabka sheega oo aamusi ama shubdhahi isla markii banaankan baha. Xaqiiji arrin suubsada idinkiiyo familkiina sidii haddii hal jidsin kiirumo jidkii kale aan ka badbaad lahaytan emergency ahaan. Ogaaw sidii lan weeraaw 911 ingiriis ahaan haddii la alla emergency dhiyo. Nadiifi sifeelanga nadiifi intii aad weli jikida walaan ka kariine. Ama aan kariito jiko feedinta mininka dhatis ka dheerey shumaca daahyaalka cuudka iyo waxyaalaha dabka sheenaa. Haddii aad qabta bahalada gudgudka leh dabka lan isticmaalaw ama isticmaal bahalka dabka lan isticmaalaw. Mahadsante xasuusta aday xasuusanaad doonto sidii lan ka badbaadaw dabka wana arrintan ila xaajow oo insheeg saaxiibada iyo familada. Ogaaw dabka qof kasto la dagaalamee wana dabka badbaadisa waa mas-uuliyad qof kasto saarinta. Videogan ay siin diyaariyey amaba siin sheenay qolada guryaalka dowladda oo la dhahaw municipal housing iyo qolada dabdamiska la dhahaw Utica Fire Department iyo qolada dib u habeynta refugeega oo la dhahaw Mohawk Valley Resource Center for the Refugees iyo qolada dib u dejinta ee qaxootiga oo la dhahaw Lutheran Immigration and Refugee Service. Turjumista iyo u turjumista ay iska diyaariyey qolada la dhahaw Compass Interpreters of Mohawk Valley Resource Center for the Refugees qolada turjumista ee dib u dejinta xerada qaxootiga. Arrintan ay dakhli geliyey qolada la dhahaw DHS FEMA taasoo iska diyaariyeen ama iska dib haweeyeen inaa ka caawiyaan qolada dabdamiska in arrintaas lan ka taxdaro sidii dabka. Videogan ay siin soo saaray qolada la dhahaw Ilion Film Company.